xasan sheikh oo ku wajahan ruushka waxay tahay sababta madaxweyne xasan sheikh uu ka aaday dalka ruushka. waxaase ka ogtay xogtan qaalkan ayaan kulowda ay toonay la soco inuu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya xasan sheikh maxamuud ayaa la filayaa inuu u safro magaalada St Petersburg ee dalka ruushka sidee waatay warbaahinta. madaxweynaha ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shir madaxeedka ruushka iyo Afrika ee dhacaya dabaqaayada bishan magaalada St Petersburg. sodaalka madaxweynaha ayaa waxaa horey xaqiijiyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo bishii May booqday Moscow. kasoo shir madaxeedka madaxweyne xasan sheikh ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha ruushka Vladimir Putin isagoo kala hadli doona xiriirka labada dal. madaxweyne xasan sheikh ayaa la filayaa in Putin kala hadlo sidii ruushka uu Soomaaliya u siin lahaa hub iyo rasaas lagu xoojiyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. madaxweyne xasan sheikh ayaa muddo waxa uu raadinayay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay helaan hub ku filan iyadoo haatan uu saaran yahay dalka cunaqabateyn kalena hubka waxaana markaasi taageero heer caalami ah ku raadiyay sidii ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen hub ku filan si ay ula dagaalamaan khawaarijta. bishii May diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa sheegay in ruushka uu taageero u yahay ciidamada Soomaaliya si uu uga caawiyo dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. waxaa sidoo kale la isla dhexmarayaa in ruushku calooshood u shaqeystayaasha wagna keeni doono Soomaaliya si uu u tababaraan ciidamada Soomaaliya. hase yeeshee ila wareedo ka tirsan villa Soomaaliya ayaa beeniyay arrintaasi. baraha bulshada ayaa waxaa qabsatay in ciidamada calooshood u shaqeystayaasha ee wagna muddo qalaas ka abuuray dalka ruushka la keeni doono Soomaaliya si ay u tababaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. balse villa Soomaaliya oo war ka soo saartay ayaa arrintaasi beenisay. dowladda ruushka ayaa u mahadcelisay Soomaaliya go'aanka madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo shakhsi ahaan uga qayb galiyo shir madaxeedka ruushka iyo Afrika. waxaan ugu mahadcelinaynaa saaxiibadeena Soomaaliyeed go'aanka uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne xasan sheikh maxamuud ee inuu shakhsi ah uga qayb galo munaasabadan ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ruushka Sergey Lavrov oo hadlayay bishii May. sidoo kale Lavrov waxa uu tilmaamay in ruushku uu bogaadinayo mowqifka dheellitiran ee Soomaaliya ka qaadatay dagaalka Ukraine. dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysay inay isku miisaanto ilaalinta xiriirka ay la leedahay dalalka reer galbeedka sidoo kalena la macaamisho ruushka oo reer galbeedka ay isku dayaan inay go'doomiyaan. haddaba madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa haatan waxaa la filayaa inuu tago dalka ruushka isagoo halkaasi kala hadli doona qaabkii ciidamada Soomaaliyeed loo qalabayn lahaa hub casrigana la siin lahaa si argagixisada dalka muddooyinka ugu dambeeyay dhibaateynaya ee u guuleystaan dagaalka wajigiisa labaadna oo dhaqso u bilowday sidoo kalena ciidamadu ay yihiin kuwa qalabaysan. sidoo kale madaxweynaha ayaa ruushka waxa uu kala hadli doonaa xiriirka labada dal sida iskaashiga dhanka ciidamada oo ay haatan Soomaaliya u raadinayso in caawimaad ay ka hesho dalka ruushka. ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka caawinayo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab isagoo horey caawimaadna fara badan siiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. si kastaba madaxweynaha oo ka qayb galay shirkan ayaa warkaasi waxaa la filayaa inuu ka hadlo xiisadda haatan ka taagan dalka ee dagaalka wajigiisa labaad oo ay dowladda federaalka qaadi doonto. sheikh oo ku wajahan ruushka waxay tahay sababta madaxweyne xasan sheikh uu ka aaday dalka ruushka. waxaase ka ogtay xogtan qaalkan ayaan kulowda ay toonay la soco inuu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya xasan sheikh maxamuud ayaa la filayaa inuu u safro magaalada St Petersburg ee dalka ruushka sidee waatay warbaahinta. madaxweynaha ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shir madaxeedka ruushka iyo Afrika ee dhacaya dabaqaayada bishan magaalada St Petersburg. sodaalka madaxweynaha ayaa waxaa horey xaqiijiyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo bishii May booqday Moscow. kasoo shir madaxeedka madaxweyne xasan sheikh ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha ruushka Vladimir Putin isagoo kala hadli doona xiriirka labada dal.
madaxweyne xasan sheekh ayaa la filayaa in Putin kala hadlo sidii Ruushka uu Soomaaliya u siin lahaa hub iyo rasaas lagu xoojiyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. madaxweyne xasan sheekh ayaa muddo waxa uu raadinayay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay helaan hub ku filan, iyadoo haatan uu saaran yahay dalka cunaqabateyn kalena hubka, waxaana markaasi taageero heer caalami ah u raadiyay sidii ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen hub ku filan si ay ula dagaalamaan khawaarijta. bishii May, diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa sheegay in Ruushka uu taageero u yaboohay ciidamada Soomaaliya si uu uga caawiyo dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. waxaa sidoo kale la isla dhex marayaa in Ruushku calooshood u shaqaystayaasha Wagner keeni doono Soomaaliya si ay u tababaraan ciidamada Soomaaliya, hase yeeshee ilaalwareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa beeniyay arrintaasi. baraha bulshada ayaa waxaa qabsatay in ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ee Wagner muddo qallaasa ka abuuray dalka Ruushka la keeni doono Soomaaliya si ay u tababaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay ayaa arrintaasi beenisay. dowladda Ruushka ayaa ugu mahadcelisay Soomaaliya go'aanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo shakhsi ahaan uga qaybgalayo shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika. waxaan ugu mahadcelinaynaa saaxiibadeena Soomaaliyeed go'aanka uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud inuu shakhsi ah uga qaybgalo munaasabadan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo hadlayay bishii May. sidoo kale Lavrov waxa uu tilmaamay in Ruushku uu bogaadinayo mowqifka dheellitiran ee Soomaaliya ka qaadatay dagaalka Ukraine. dowladda Soomaaliya ayaa isku dayaysa inay isku miisaanto ilaalinta xiriirka ay la leedahay dalalka reer galbeedka, sidoo kalena la macaamisho Ruushka oo reer galbeedka ay isku dayayaan inay go'doomiyaan. haddaba madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa haatan waxaa la filayaa inuu tago dalka Ruushka, isagoo halkaasi kala hadli doona qaabkii ciidamada Soomaaliyeed loo qalabayn lahaa, hub casri ahna la siin lahaa si argagixisada dalka muddooyinka ugu dambeeyay dhibaateynaya ee u guuleystaan dagaalka wejigiisa labaadna uu dhaqso u bilowday, sidoo kalena ciidamadu ay yihiin kuwo qalabaysan. sidoo kale madaxweynaha ayaa Ruushka waxa uu kala hadli doonaa xiriirka labada dal, sida iskaashiga dhanka ciidamada oo ay haatan Soomaaliya u raadinayso in caawimaad ay ka hesho dalka Ruushka. ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka caawinayo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, isagoo horey caawimaadyo fara badan siiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. si kastaba, madaxweynaha oo ka qaybgalaya shirkan ayaa warkaasi waxaa la filayaa inuu ka hadlo xiisadda haatan ka taagan dalka iyo dagaalka wejigiisa labaad oo ay dowladda federaalka qaadi doonto.